السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا هبون داود يا لدينا هانتين بمير والبادافة الدنيا دي كتشوكتان هل كاني واحرون تتلفشنك عالمي غاي ستار تي في وكلية هاي مغارة دهر كيسا وحنا لسو قاري وقت غاري دي سو قد بين شرني وروح اندالك قده سيو قد هان عالم كبايد كايني واركنا واحد لسو حسين دوناني غو احمد داير نحن سبكا قد بضاد كود داوان دون تان نوحا كميدا xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u cuda ayaa sheegay in beesha caalamku ay walaac xoogan ka qabaan dib u dhac doorashooyinka Soomaaliland Murwa Faadumo Saciid oo kamid ah siyaasiyiinta Soomaaliland ayaa sheegtay in aanay suurtagal ahayn in la kala diro komishanka doorashooyinka qaranka ee cusub tariye ku xigeenka nabad sugidda ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu toogtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Halkan dhanka iyo caalamka idinka aynana Iran oo faahfaahin ka bixisay diyaarad ku soo dhacday caasimadda dalka Iran. Dawadayaalintaas waa qodobada aan idin hayno kuwooda ugu doorka rool leh haatan iyo imikaneynta inaan u gudagelin qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada qadar xayisiisa.